bil ayaa waxa uu xadhiga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta caafimaadka ee Sahan dhinaca kale dufcadii 8aad ee wax ka barata xarunta Sahan ayaa waxa la gundoosiyay shahaadooyin kuwaas oo markii hore ahaa dad xiran oo xiskoodu maqan yahay balse maanta iyagoo Ilaahay miyirkoodii u soo celiyay isan markaana bartay xirfada dhawaarka ay halkaasii ku qanin jabiyeen munaasabadan loo qabtay qalin jabintooda ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jiray wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada xildhibaanka ka socda guurtida madax dhaqameed culimoodiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xarunta Sahan Bashiir Maxamed Jaamac waxaanu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha kala duwan ee ay dadkan u qabtaan waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxaanu aad iyo aad anagu ku tacabnaa dadka dadka waxaanu tacabka u gelinaa adduunka laftiisa ayaan qiimo lahayn haddaan bini'aadamkani joogin rasuulkuna wuxuu noo sheegay in aanad dunida la rogaynin ilaa qof la ilaahay la joogo marka maanta runtii cid kasta oo halkan ka qayb qaata waxay ka helaysaa khayr iyo xasanaad dhakhaatiirta ayaa ka shaqeysa waa dhakhaatiir aan lacag ka qaadan laakiin maxay kaga qaadanayaan xaqiiqda dhakhtarinta laga keeno lacag badan uu qaadan lahaa iyo contributionkiisa uu ku bixinayaa halkan ardayda maanta ka baxay waxay noqonayaan arday tabar soo qaatay waanay tagayaan maanta waxaan aad iyo aad ardayda ugu la dardaarmayaa markay halkan ka tagaan ay xaafadoodii tagaan inaanay dib u soo laaban ee maaragtay halkaa ka sii wataan xirfadooda iyo kartidooda iyagoo ilaahayna ku xiran oo maaragtay halkaa diintooda iyo quraanka ay halkan ka barteen halkaa ka sii wadaya sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimoodiinka Soomaaliland waxaanu ka waramay qiimaha ay xaruntani u leedahay dalka خير الناس أنفعهم للناس بولي نبيك عليه الصلاة والسلام ددك وحا وقفض بضن كددك أنفع أيو لنبيك عليه الصلاة والسلام إلا كويرو بمريكا ليو ميل والبكي يمد أيها الكاتشوبة ددك كوها ولن إلى هيد نبيك وضح داف وحالا دي انت عقلك يا علمك يا الدرين كلب الله دي وحالا دي رنتي مسؤولين تقرنك ورميشن هل يمادو war meeshan hal eego war meeshan hal horumariyo war meeshan aynu u gurmano waxaa iyaguna halkaas ka hadlay isduwaha dhimarka ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dugsiyada gaarka loo leeyahay Haaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanka guurtida iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalka waxana hadaladoodii ka mid ahaa dhaafaya nin hor badan iyo nin hor yariba waa tagaya سفر بين الله والهم كان هم لصدقة هلو صوتي وكمودة شخصي هان يدولة هان يشعب هان هلو صوتي من عمد دوال لك القرآن كانت دمين ليس والنهاية دي عالم بهالك كسو بحي يسكول كوال لك شهادات بالقاتة يسكول كان قاتك يسكول كان بهالك مخدرات ويسكول لأن دماد لهين ugu dambeeyna waxa xafladdaasi soo gunaanaday wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Xasar Daahir Dhimbeel waxana hadaladiisa ka mid ahaa runtani ku dadaashay mujtamac ka mid ah mujtamaceena ninka qof bilaadana badbaadiyo wuxuu qabtaa oo qof dadka oo dhan wuxuu qabtay qof ka mid ah dadka ama laba ka mid ah ninka ugu taajirsan ninka ugu xoolo badan ninka ugu caqli badan iyo ninka ugu aqoon badan midna hadday isku tagaan maayn karaan arrinkan isaga oo Sahan waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.